maamulka gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah xariga uga jaray meherad casri ah oo magaalada Burcay ka furatay shirkadda Najma oo keenta qalabka kala duwan ee la isku qurxiyo xarumaha ku leh magaalada Nairobi iyo Dubai. Munaasabad loo qabtay oo furka meheradan oo ka dhacday hotel Nastaxo ee magaalada Burco ayaa waxaa goob joog ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqameed iyo waliba marti sharaf kala duwan. Mulkiilaha shirkadda Najma Saade Cabdi Dheere ayaa faahfaahisay adeegyada ay soo kordhisay shacabiga ku dhaqan magaalada Burco iyo waliba gobollada bariga Soomaaliland. Halkani waa branchiga Najma Cosmetics Company, xaruntiisa Burco. Halkan waxaa yaalla waa kariimadii dabiiciga ahaa oo orijinaalka ahaa. Waxaa yaalla nafaqooyinkii madaxa, nafaqooyinkii wejiga, shaamboyaashii, kariimadii, looshinadii, cadaradii, uunsiyadii, barafuunadii. Cosmetics oo dhan uu ku dhan yahay isagoo jumlo iyo tafaariiq ba. Waxaa yaalla saliidihii, hadday tintaadu jajab lahayd, haddaanay tintu kuu bixi jirin, hadday dhaan rafti lahayd, yacni agool, waxaasoo dhan saliidihii saaraayey. Shirkadda Najma Cosmetics Company way lix jirsatay, sanadkii lixaad bay jirtaa. Adduunkana meelo badan baan ku leenahay. Kenya waxaanu ku leenahay 10 xarumood, Tanzania waan ku leenahay, Zambia waan ku leenahay, sidoo kale South Sudan waan sablay garaynaa. Cosmetics tayaysan oo quality leh shirkadda waa ka helaysaan jumlo iyo tafaariiqba. Ganacsatada ka shaqaysa cosmeticska in jumladii halkay ka aadayeen ama China ama Dubai in halkan ay ka heli karaan oo u baaqanayo tigidkoodii qiimahay China iyo Dubai uga qaadanayeen aan ku siin doono. Barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim, maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta gobolka Togdheer, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka iyo weliba madax dhaqameed kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey mulkiilaha meheradan ee cusub, iyagoona la uga baryay inuu noqdo ganacsigii barakooba. Alaabta China taalla, Pakistan taalla, Hindiya taalla, dadka halkaa keenaya dad yasiran maaha, iyaguna aad iyo aad bay ugu mudan yihiin. Marka waxaan leenahay inanta waa ku soo dhoweyneynaa haddii aad yaba ku rooyay maantaka baraash ka furtay, aad iyo aad baan kugu soo dhoweyneynaa. Najma Cosmetics waan soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay ku soo dhawow gobolkaagii. Waa soo dhoweyneynaa inantaa Saade Cabdi Dheere ee halkan ka furaysa caawa aynu uga dah furayno horumarka ganacsiga ah ay keentay gobolkan Togdheer Burco. Waxaanu kuugu ducaynaynaa oo kuugu mahadnaqaynaa mar walba sida quruxda badan ee aad uga qayb qaadanayso horumarka dalkaaga. Waxaanu u hambalyeynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa mulkiilaha Najma Cosmetics Saade Cabdi Dheere, aad iyo aad baan ugu baarigaynaa. Waa inaan u dhalatay gobolkan Togdheer, waanu soo dhoweynaynaa. Waanu soo dhoweynaynaa Saade iyo ganacsigeeda Najma Cosmetics Company, waa soo dhoweynaynaa. Saade waa u ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo ganacsiga ay ka furtay gobolka Togdheer. Waa u ducaynaynaa Ilaahay maarta u barakeeyo oo ha u ballaariyo oo faa'iidada ay ka doonayso Ilaahay ka siiyo. Waxaan Alla uga baryaynaa Saade Cabdi iyo hablaha la midka ama inamada la midka meeradahan waxaana soo kordhinaya. Wixii ay geliyeen wax ka badan Ilaahay inuu ka siiyo, xamigoodana Ilaahay u suurto geliyo. Ganacsigii bashbashe barwaaqo iyo korodh la kulmana Alla uga yeelo. Aad iyo aadna runta hoos u dhaweyn aan ku faraxsanahay. Saade waxay samaysay wax ku dayasho mudan maadaama ay uu jiray kambanigu muddo aad u fara badan geeska Afrika. Ay tiri waxaan go'aansaday inaan gobolkaygii aan heer ofiska ka furo. Runtii waa wax lagu farxo, waana waxyaala runtii ku dayasho mudan ayay samaysay, ayaa la oran karaa. Waan barakeynaynaa Ilaahayna, waxaan ka baryaynaa inuu noqdo ganacsi najixa oo barakooba. Reer Togdheerna waxaan ugu baaqayaa insha allahu tacaala inay ka dukaamaystaan oo sidii lagu yaqaanay insha allahu tacaala iyaguna ay ka qayb qaadan doonaan. Si kastaba ha ahaatee, meheradan ee cusub ayaa ku taalla moolka bartamaha magaalada Burco ee lagu magacaabo Burco Mall. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.